Assalamu alaikum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maantayto waxaan ka hadlaynaa mowduuc kale oo xiiso badan oo ku saabsan love conversation between a boy and a girl, wada sheekaysi ku saabsan jacayl oo u dhexeeya wiil iyo gabar. Waa wada sheekaysi aad u xiiso badan, waxaan rajaynayaa insha Allah inaan ka wada bogan doono. Wada sheekaysiga Axmed ayaa ku hormaray. Axmed wuxuu yiri: Hi Halima, sidee tahay Halimoy? What is up? Maxaa cusub? Yacni, what is up? Maxaa cusub? Halima waxay tihi: Hi Axmed. Axmedow, sidee tahay adigana? What's up with you? Maxaa kaa cusub? Yacni, adiga. What's up? Maxaa cusub with you adiga? Axmed ayaa yiri: Well, hagaag. I have been thinking. Anigu waxaan ka fikirayay about you. Wax adiga kugu saabsan. A lot, in badan. Yacni, in badan baan ka fikiray abayoy. Gacloy. Halima ayaa tiri: Really, xaqiiqdi? Waay sabab, yacni xaqiiqdii miga fikirisi aniga, waay sababta maxay ta aad iga fikirisid? Markaas yiri Axmed: I don't know, ma garanayo. You just keep bobbing up in my hand. Waa phrasal verb erigas bobbing up. Waxaad markasta yacni ku soo dhacdaa maskaxdeyda, yacni markasta maskaxda ayaa ku soo dhacdaa daqiiqad walba, second walba. You just keep bobbing up in my mind, yacni waxaad markasta ku soo dhacdaa maskaxdeyda. Halima ayaa tiri: Shuwali xaqiiqdi, you are so funny. Aad ayaad u tahay qof yacni funny ah, to say so. Yacni inaad erigaas idhaahdo aad baa tahay qof funny ah macni. Axmed ayaa yiri: How do you see? Sideed u aragtaa? Axmed ayaa yiri: How do you see? Sideed u aragtaa? If we take, haddii aan qaadano, a dinner, casho, together. Yacni labadeena hadaan casho wada qaadano, sideed u aragtaa? Axmed ayaa yiri: How do you see? Sideed u aragtaa? If we take, haddii aan qaadano dinner casho together, labadeena hadaan casho wada qaadano, sideed u aragtaa? Halima ayaa tiri: I am too busy. Aad ayaan mashquul u ahay today, maanta. Maybe another day. Yacni waa laga yaabaa maalin kale. Maanta aad ayaan mashquul u ahay. Maalin kale waa laga yaabaa inaan casho kula qaato. Axmed ayaa yiri: That's fine. Taas way fiican tahay. When will you be free? Goorme ayaa noqonaysaa free? When will you be free? Goorme ayaa noqonaysaa free? Halima ayaa tiri: I am not sure. Anigu ma garanayo. But lakin will inform you later. Dib ayaan kaas ogeysiinayaa. But lakin will inform you later. Dib ayaan kaas ogeysiinayaa. Axmed ayaa yiri: I will be happy. Waxaan ku faraxsanaan lahaa taking time. Yacni inaan kula qaato waqti with you adiga, Halimoy. Halima ayaa tiri: No problem. Yacni wax dhiba malahan. We will have time together. Yacni waqti ayaan wada qaadan doonaa. Have less worry. Yacni walwalka iska yaree. Waqti waan wada qaadan doonaa. Axmed ayaa yiri: You are such a nice person. Waxaad tahay you are such a nice person. Waxaad tahay qof aad u wanaagsan. And your character. Yacni dabeecadaadana is nothing to be compared. Yacni dabeecadaadana wax lala barbar dhigo ma jirto. Yacni qof dabeecadaada lala barbar dhigi karo ma jirto. Halima ayaa tiri: Thanks, waad ku mahadsantahay for your compliment. Yacni amaantaada aad aniga amaantay aad baad ugu mahadsantahay. Axmed ayaa yiri: Most welcome. Si fiican u soo dhow. Yacni aad iyo aad u soo dhowow. Will be waiting. Waxaan sugayaa your call. Callkaaga ayaan sugayaa. Yacni inaad soo qabatid oo ay soo wacdid. Halima ayaa tiri: Sure, xaqiiqdi. Have a nice day. Yacni maalin wanaagsan. Have a nice day. Yacni lahow ama waxaan ku rajaynayaa maalin wanaagsan. Axmed ayaa yiri: See you soon. Yacni is arag dambe oo dhaqsaa, yacni oo xiiso leh ama aad u dhaqsaa, yacni xilli hore inaad aragna ayaan rajaynayaa. Maantayto casharkeena halkaas ayaan ku soo gabagabayneynaa. Waa mahadsantihiin dhammaan akhyaarta.